waxaan cadeynaynaa in xildhibaanada qaar ka mid ah maanta qol ku xidhan yihiin oo qol lagu soo xiray oo la socotiin oo ayaa jira dalka oo maalgashadayaala oo yimid haddii aan la ilaalin xuquuqdooda waxaa jabaya heshiis kasta oo la galay baa jabaya isla xisaabtankaa ku yimid awgiis iyo shirgudoonkii golaha wakiilada oo aad la socotiin inay ahaayeen xildhibaano nala mid ah isku codna lagu soo doortay laakiin maamuus aanu ku saarnay meesha laakiin lumiyey maamuuskoodii inay af duubaan golihii waxaan caddaynaynaa inaanu 32 xildhibaan ku keenay mooshinka waxaan caddaynaynaa oo ahaa mooshinku muxuu ahaa waa furista xeroosaadka golaha wakiilada waxaan caddaynaynaa in xildhibaanadii qaar ka mid ah maanta qol ku xidhan yihiin oo qol lagu soo xiray ood la socotiin ood waxaad muuqatay inaad professionaalkii saxaafadda aad baal maraysaan dhegaysta waad arkaysaan albaabadaanu garaacayno way ku jiraan idinkaa goobjoogu noqon doona hadda marka golaha xidhmaha laga furana idinkaa arki doona xildhibaanada ku jira qolka 28 xildhibaan baa golaha fadhiyey oo ka mid a raggii mooshinka keenay 4 ka midana qolal baa lagu soo xidhay sidaasaa 32 xubnood ku buuxsameen taas awgeed shirgudoonku inta uu ka akhriyey meeshii ayuu wuxuu yidhi ma aydan buuxin koorankii mana dhacayso waxaasi haddii uu maanta taa ku fakado dee waxa weeyaan
isla xisaabtan ka cidna xisaabtamay maxay tahay golaha ayaa xisaabtan laga raba kan haddu xisaabtami waayo ma jirto cid uu xisaabtami kara iyo shuruucu golaha ku dejin kara oo loo dhaqan gal noqoraya bidina ma jirayso hadii uusan u hoggaansamin shuruucda golaha sida awgeed waxaan cadeynaynaa maanta in motionkaasi xaq yahay sharciyaasi fa sharciyana uu ku maray laakiin diidmada ka soo baxday shirgudoonka waa ka daba tagaynaa sidaana lagaga hadhimaayo xubnaha aan leeyahay qolal bay ku jiraan aniga hay weydiinina suga inta golaha la xidhayo irida uu istaaga iyadoo laga furay idinka arki doonay marka la wadaaga bulshada aad iyo aad baad umaasantahay miisaaniyadii halkay ay sugayeen saaka dadku maxaa miisaaniyadii joojiyay miisaaniyad gabigeeduba aanan la afgaranayn siday tahay qaab ay tahay waxay u socoto ayaa meeshii timid miisaaniyad la ansixinayaana ma jirto sida xukuumadu ku keentay ay ku jiraan qolkaasayna ku jiraan saxal dibaan ba qolku xiray afar xil dibaan baan intaan hubaal ka qaaday waxay tahay sabab loo xiray inaysan mooshinka ay soo saxeexeen qayb ka noqon kuma iyo kuma weeyaan yaad ka soo magacaabayo magacaabayo marhaalibi ka yiin xiliba marhaalibi ka yiin kama aha way garacayaan qasab baa lagu hayaa yaa ku haya yaa ku haya askarta idin ka soo celisay xilna maxaa talaabo qaas hadii lagu sii hayo waxa loo goleeyay joogay mooshinka soo gudbiyo yidhi waa ka laabtay sil ku lamida meena kuwa nooga laaban karin haddii ka laabanayaan golaha ay ahayd inay yimaadaan halka ka laabtaan waxa lagu soo xidhay wax qol lagu soo xidhay ma aha ka laabasho ma aha qof qol lagu soo xidhay ka laabasho ma aha hadii ay ka laabanayaan booshika xor bay u yihiin ay yimaadeen golaha loo soo daayo xirasadkiina goluhu xirasadkiina goluhu wuxuu sheegayaa 72 xidhaa inay booshika soo gudbiyaan kuma qorna inay cuntaan soo gudbiyaan xirasadkiina muxuu dhigayaa ma in xildhibaanka booshika soo gudbiyay uu cad may isxaxay lagu soo gudbiyo weeye way wada saxeexan yihiin warqadiin ayaga hadda haysta annaguna tiradii baanu haynaa 82 baan halkaa ku haynaa oo aan diiwaan gelin talabada qaysan waa nucaydaba tegaya fadhiin maayaan golaha kuna shaqayn maayaan shirgudoonkaas waa bedelayna idinku bay idaada oran shirgudoonka وفي أب وابلكيشن عصري أو كاه قبطر عيادة جدا ماليات سيدا سان سهل إيفي سي بلاس حوالة تايت بانجي غاب إيا ديك إزجاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالية قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقل منجوكتا